kulan waan oo wanaagsan dhageystay meel walba aad joogto ku soo dhawaada barnaamijkeena xaldoon halkani oo ah hoyga aan ugu raadino xal arrimaha bulshada iyo xaaladaha adag ee na saameeya barnaamijkeena waxaan idin kugu haynaa qaybo kala duwan oo aad u leh xiisa sida guddiga halqada fikirka dadweynaha warbixin iyo wareysi dhan walba cagta saarayo balse aan ku horumarno su'aasha maanta waxa ay soo food saaray xaalad adag oo ah dhanka qoyskayga aabbahay wuxuu waayay loodiisii oo dhan markii abaartu daba dheeraatay waxaan aabbahay kula taliyey in ugu yaraan uu caymis u yeesho loodiisa oo uu bilaabo ganacsi ka dhalinyaro ahaan weli ma hayno xog badan oo ku saabsan yareynta isbeddelka cimilada iyo sidii loo xarin lahaa dhalinyarada xaggee ka heli karaan macluumaad ku saabsan isbeddelka cimilada sidee dhalinyaradu qayb ugu noqon karaan xalinta isbeddelka cimilada sidee dhalinyaro ahaan u abaabuli karnaa bulshooyinkuna ficilada ku wajahan la qabsiga isbeddelka cimilada waa arrin qiiradeeda sidataa in dhalinyaradu ay dhab ahaantii ka go'an tahay inay dadaalaan oo ay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan arrimaha la qabsiga isbeddelka cimilada laakiin aysan haysan macluumaad iyo garab istaag ku filan abaartii dhowaan dhacday waxay tusaale u tahay xaqiiqda dhabta ah ee isbeddelka cimilada waxaan u baahannahay gaashaan aqooneed dhalinyaro ahaan si aan wax uga qabanno oo aan tallaabooyin ka qaadno saameynta isbeddelka cimilada la qabsiga isbeddelka cimiladu wuxuu u baahan yahay macluumaad sax ah iyo in aan ku dhaqaaqno ficilo wax ku ool ah haddaanu nahay dhalinyarada gobolka waqooyi bari ila jaanqaad anigoo ah raxmi maxamed cabdi fikirkaaga nala wadaag dhegayste sideen ula qabsan karnaa isbeddelka cimilada oo aan u noqon karnaa kuwa u ololeeya arrimaha la qabsiga isbeddelka cimilada barnaamijkeena waxaa marti ku ah mursal sahal oo ka mid ah dhalinyaradu u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada balse ka hor intaan mursal siinin fursad aan wada dhegaysano ra'yiga dadweynaha ay ka dhiibteen su'aasha miiska noo saaran dadweynaha masalan dadkeenan gobolka waqooyi bari inaan joojinno xaalufinta dhirta inaan geedaha gurin oon geeda abuurana ayaan horta midda koowaad ugu badbaadi karnaa midda labaadna geedaha haddaan gurno dhibaatada ka dhalan karta waxaa waaye in qoraxda saa'id ay kuleel u noqoto ay dhulkii hal ay nafigiisii masana nafaqadii ku jirtay ay disho midda kalena fatahaada ayaa jiraan fatahaada inta badan waxay saameeyaan beeraha wadooyinka inaan ka baaraandegno oon keedsi aan samaysano biyo aan keedsano sidoo kale raashin aan keedsano wadooyinkana aan si wanaagsan u hagaajinno oo wado tayo leh oo fatahaadka masna biyaha markay soo jabsadaan iska celin kara oon gu'i karin inaan dhisanno sidii wadada ugu dambeysa de madoogaasha oo markii fatahaadka u dhacay wixii ugu hore khasaartada ugu hore masna dhibaatada u hore halkaas ka dhacday waxay ahayd wadada laamayd ayaa go'day marka wadooyinkan inaan hagaajinno beero aan abuurano sidoo kalena geedaha aan abuurano horen waxaan dhihi lahaa in markaasi abaaruhu misana maaragtay isbeddelka cimilada markay imaadaan in xal loo helo xalna ma ahane waa in xal waara ah loo helo maadaama isbeddelo badan ay jiraan sida badi ku aadan abaaraha camal abaarta waqti dheer markay muddo dheer saadad ku saameyso waxay keenaysaa dhibaatooyin kaleo fara badan in xoolihii ay dhintaan iyo waxyaalo kale dhalinyarada haddii waxaan ay ka qayb qaadan waayaan wax horumar oo imaanaya ma lahan sidoo kale wax guulo weynoo laga gaarayo ma lahan wax miro dhalaya ma lahan waayo ruuxaan champion yo haddii lagu dhaho muxuu ku imaadaa wuxuu ku imaadaa isgarab qabasho isla taagnaan iswaraysi uu ku imaadaa laakiin dhalinyarada waxaan haddii loo horseedi waayo marna waxa laguma guulaysanhaya lamana helahayo miraheedii macaankiisa meeshaas wax walba waxa la waqtigiisii ku habboon yahay maanta suaxiliga waxay dhahaan usipoziba nyufa utajenga ukuta taasi oo tahay haddii maanta maaragtay derbigeeda qeyb yar ka jeexan haddii maanta iska hagaajin wayso maaragtay hadhow waxay keenaysaa in derbigeeda lagu dumo aa wax bayn sii samayso sidoo kale isbeddelka cimilada maanta haddii wax laga qaban waayo wuu sii dheeraan doonaa waa digal baa dhexi karaa bcof ciddan inay halkan ka tigto oo meel wax kale meel buraaqo jira aado queen halkaas ka soo fiijiyaan labadii meeshii labadii tuul ama labada xaafadood dagaal baa ka dhacay kara because of blood A iyo blood B blood A waxba haysin haddii blood B oo wax hays u tagto ciddan blood B inay soo fiijiso marka labada meel dagaal baa dhici kara haddii ka qayb qaadan waayaan badanaa waxaa dhaca
conflicts dayal ba dhaca way qoys qoys isku tagaal because of badana climate change ka duu qofka ama dhalinyarada magaalada joogta ay ka qayb qaadan waayeen waxa dhici in is dhex galaan ama is dhex isdagaalaan laakiin haday ka qayb qaataan waxa dhici labada cid in is dhex galaan tan oo u baahato in heshiisiyan dhalinyarada horta waxa laga doonayaa dib ka haysto fur badan laakiin tiishalay laga soo hadlay ee dibka ahayd hadii la xalinin tan maanta joogta lama xalinay tii darad hadii la xalin waayna tii maanta soo laabanaysa hadana wax xal oo sii soconaya ma jira taasina waxa way dhibaatooyinka hadda ay kamid ay tahay cimilada ay kamid ay tahay waxa sidoo kale dhalinyarta hadii ay xal ka gaar waan maanta ayaga ma aragtay waa the next generation ayaga ayaa mas'uulka ayaga ayaa noqon doona dad waaweyn oo ma aragtay mas'uuliyiina iyagu ma dhibaato keenaysa sababtoo ah waa in iska gaara intii future ay dhibku keen lahayd kusoo dhawaa barnaamijkeena dabcan aan ku bilaawnay siduu buu isbeddelka imilada u saameeyaa qatarada la xiriira abaaraha iyo daadka isbeddelka dhibaato weyn ayuu keenay hadda nin duq hadda u tagto hadda weydiiso sida ahaan jireen wuxuu ku dhihi abaarta way yareed roobka badan uu jiray laakiin cilmahaad isbeddelka uu batay oo abaaraha bateen hadda waad ka warhaysaa haddee statistics haddii la fiiriyo 2021 abaarta ka dhacday waa mid ugu xumeed oo uu saameysay bulshada reer soomaali oo khaasatan magaalada gaaris qiso aan hayo waxaa ka jirtaa nin baa jira oo baadiya degna wuxuu lahaa xoolo 400 waxaa usoo hartay 5 xab waad arki kartaa cilmaha isbeddelka dhibka keenan ninkan had xoolihiis uu ku shaqeysan jiray nin oo xool dhaqat u ahaa ninka waxay u gaartay waqti oo inuu isdilo isgaarigaar because waxaas uu ku shaqeysanay mugta hadii la fiiriyo dhinaca biyaha waxaan u dhownahay river tana xaafadooyinka degan meeshaas haduu roob badan u imaado flooding baa dhici daad baa dhici daad biyaha ciduhu soo geli soo cidaha waxaa lagu qasbi inay meel kale aadaan intaasay noo saameysay cilmada isbeddelka bal inoo sheeg waa maxay la qabsiga isbeddelka cimilada iyo muhiimadda ay leedahay capacity building waxaa la jira oo dadka loo sheegay dhibaatooyinka aad cilmada isbeddelka u keenay capacity building lagu sheegay waa dadba u tagay waxaa dhihi cilmada isbeddelka dhibaatooyinkan buu keenay oo abaar badan buu keenay maxaa ka hortegi kartaa wuxuu isku dayay inuu ku biiro beer ama wax uu fasho diversification baa lahaa af english lagu dhahaa business ama becsharee bilaabanayaan magaalada imaanayaan waxay isku dayaan at least lacag inay usoo gasho because cid bay bilinaan mugt so that's how ay uga horumari karaan hagaag mulsar bal faahfaahin inooga sii micnaha soo yareynta isbeddelka cimilada dhibaato way dhacday ama abaar baa dhacday ama flooding oo daadka dhacay si aan uga hortagi karnaa oo aan u yareyn karnaa dhibaatadaas yaa la dhahaa waxaas abaar hadday imaato ani hadda ahaantayda waxaan u shaqeeyaa hay-ad la dhahayo subcam maxaan qabanaa dialog oo cidaha loo tegay oo la dhihi dhibaatooyinkan see looga hormaan karo oo waxay ka qaban karaan cidaha ma art oo webigu dhow waxay samayn karaan gurigaasa maxaa lagu dhisi maxaa lahaa tariffs ama blocks oo guryaha kor u qaaday soo daad roob marku imaado oo webiga uu soo butaaco soo biyaha deema hoos mee banaa sidee baa isbeddelka cimilada u saameysaa dhalinyarada gobolka waqooyi bari wallaahi zaid bay noo saameysaa maxaan nahnaa 700 balanaa gaaris nin maxaa arki dhalinyaro ah bicsharo qaba wuxuu gadaa qudaartu gadaa qudaartana waad ogtahay qudaar maxay ka imaan dhinaca baadiyaha ka imaan magaalada marku la keeno iyo asaga kasii gado soo maa cilmaha isbeddelka maxaa ka mid ah waxay keenayso abaar baa dhici abaar markay dhacdo ninka dhalinyarada ahaa qudaarta uu kasoo qaadanaya baadiya yaaya asaga bicshada wuu xiri markuu xirana ninka haddee lacag uu isku biilo ama hadduu xaafad lahaa lacag uu ku biilo weyn soo middaas maxay keenay maxay sababi inuu ninka uu dhismoral u noqdo mental health weak mental health ay keenay nin haddee bicshada hadduu waayo muxuu noqon dhibaatada maskaxdu iyay keenaysa dhibaato kale ay noo keenayso waxaa ka mid ah dhalinyarta oo cidaha qabaan oo meesha degan aan kuu sheegay dhinaca webiga agtooda markuu roobka uu imaado roob badan markuu imaado guryaha ee lahaayeen buu soo geli guryaha waxay noqon in laga guuro alaabta idileed ku jirta la daayo because alaabta way halaabeen biya qaadeen soo dhibaatooyinsaas umbiyo u keenay dhalinyar ahaan maxaa ka dhali karaa markay dhalintu aqoon u lahayn arrimaha isbeddelka cimilada haddaan runtu isku sheegno hadda gaaris wax dhalinyaro oo climate change ama cilmaha isbeddelka u garanay way yaryihiin ruux hadda haddaa u tagto gaaris way weynta dhalinyar haddaa u tagto oo aan dhaho meesha intaan dhahaa banaanay joogaan aa dhahdo cilmada isbeddelka maxaa la dhahaa ruux kuu jawaabi wallaahi waa 1% boqolkiiba 1 ani hadda ahaantayda waxaa
waxaan dhihi lahaa in lagu sameeyo capacity building dhalinyarta badan oo dhalinyarta badan guys because climate change kala sheegay ciidamada isbeddelka waa real xaqiiq uu dhacayaa waxaan in laga hadlabay maxaa la rabaa inay ogaadaan hadii la dhaho talaabo la qaadi dadkana caawin yaabay waa dhalinyar soo fahmin ayaga hadii aqoon leeyaan yana caawin soo anaga dhalinyar ahaan maxaa la rabaa inaan ogaano climate change dhibaatada uu keenay bulshada uu keenay iyo sida loo hormar lahaa in ma tahay in aan ka walwalno mustaqbalka maadaama isbeddelka cimilada uu sii jiri doono wallahi waa mid laga walbahaaro cimilada isbeddelka hadda wallahi waa uu ka sii dari doonaa because sidaan sheegay barnaamijka nagu bilaabanay nin duq hadda maalin hore maxaan ku jirnay shir baan ku jirnay ninkoo duq ah yaanu sheegay muxuu dhahay abaartan hadda saa noo saameysay hadda u horeysa ma fahmin waqtigiisa ma ku yara abaar hadday jirto 3 bil ama 2 bil meeka badnaan jir abaar oo zaid ma ahayn roobna uu jiri jiray laakiin cimilada isbeddelka hadda uu sii ziyaaday wuuna sii ziyaadi doonaa waa mid laga walwaalo because waa aragtay magaalada Garissa hadda jaafo jidka saaran jidkan Garissa Kismaayo Road dusuq yaallo waa aragtay yaanu keenay dhibaatooyinka inay hawo fiican lehel soo hadii saan u socotana een wallahi cimilada isbeddelka uu sii ziyaadi ma ogi ma sii nusqama een waa maxay een ficilada aad isleedahay waan ku bilaabi karnaa hawo yaraadaan ah mid uu horeys aan ka bilaabi lahayd waa capacity building oo dadka la ogeysiyo waxa cimilada isbeddelka maxay tahay hadda maama oo dhinacan faafi joogto hadaan dhahdo cimilada isbeddelka maxaa waay anay waxaan u huwaa inay ku sheegeen cimilada isbeddelka waxa xallo soo waxaan raa grassroots level cidooyinka inaan tagno aan dhahno cimilada isbeddelka jirta cimilada isbeddelka waa saan isaan waa hawada isbeddeshe waa kulaylka bate waa roob la'aanta roobna hadduu imaado excessively uu noqdo oo wabiga markuu ku dhaco uu wabiga u soo butaaci daadku u dhaco environment ku halaabe oo qashin meel kasta yaallo uu keenayo uu sababayo in wabiga lagu tuuro wabigana muxuu sii aadi badda markuu sii aado xoolaha idil oo badda ku jireen ay dhimanayaan dhib uu keenay soo ma fahmin aquatic life will be dead soo ma fahmin aquatic life waxaan ka wadaa malalayda cimilada isbeddel dhib badan buu leeyahy maxaa tala ayaad siin lahayd dhalinyarada wajahaya culayska ka dhanka ah isbeddelka cimilada diin ahaan anaga muslimiin baan ahnaa soo ma fahmin waxaan ognahay waxaan hadda ilaahay inuu ka imaado way jirtaataa laakiin waxbaa jira anaka aan ka qaban kano ana hadda dhalinyarta waxaan ku dhihi lahaa oo hadda oo dhibaatooyinka cimilada isbeddelka uu saameeyey horta mid ilaahay halta la saartaan waxaan ilaahay wixiis unbaa socon soo ma fahmin ilaahay wixiisna hadduu socdo ilaahay haddaad tala saarto ilaahay iimaan aan siis ama tabakul aan siiso meel ilaahay maxaa la jira wax unbuu kusiin soo ma fahmin ani waxaan dhihi lahaa keep environment clean because cimilada isbeddelka hadda la sheegayo wuxuu anaku una imaada anaga haddaan isdadaalno ama bulshada aan dadaalno oo jidka aan nadiif aan ka dhigno dhuxusha aan isticmaalayno mostly hadda haddaa xaafada aad tagto maamooyinka aa weydiso dhuxushee rabtaa maxaa ku dhihi maxaan rabaa dhuxusha ee abaqee ku dhihi abaqana intuu ka imaada geed baa la goynayo soo ma fahmin ani hadda waxaan dhihi lahaa bulshada waxaan ku dhihi lahaa geedooyinka la goynayo oo laga sameynayo dhuxusha hala joojiyo geedkaas la agoynayso muxuu noo keenayaa hawo fiican hawo nadiif buu noo keenayaa geedkana maxaal shelta baa loo isticmaali karaa ama hoos baa loo isticmaali karaa geedka agoynayso asagana muxuu u baahan biyo roob buu noo keenay soo ma fahmin geedka agoynayso dhibaatuu leh haddaad rabto dhuxul inaad isticmaasho madeenge geedka la dhahayo ayaa ka isticmaali kartaa which is more convenient waraysiga way inoo siin socod doonaa balse haddaan wada dhegaysano warbixinta maanta iyo Farxaan Cali saamaynta isbeddelka cimiladu waxa ay dhibaato weyn ku noqotay dadka xoolo dhaqatada ah oo ku waayay xoolo badan abaarta daba dheeraatay kadib taasina waxa ay keentay in dadka qaar siba dhalinyaradu ay la jaanqaadaan xaaladda taagan tusaale waxaa jira da'yar go'aansaday inay noqdaan beeraley beddelkii ay xoolaha dhaqan lahaayeen beerta ziwani ee ku taala xaafadda korkora ee deegaanka Garissa Township ayaa waxaa ku howlan dhalinyaro la yimaaday fikirkani wanaagsan oo ka dhanka ah la qabsiga isbeddelka cimilada inkasta oo ay jiraan caqabado la soo gudboonaada dhalinyaradani ayaa sheegeen beddelkii ay ku mashquul lahaayeen maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah waxaa uga haboon inay noqdaan kuwa intifaacsada beeraha magacayga iyo cumar cali maxamuud kulno waxaan joogaa beerta la yiro ziwani farm dhalinta maxaayaa beeraha ka shaqaysato marka hadda maxaayaa wuran yaanyo iyo barbarooni iyo bilibili marka dhalinyaro fara badan ayaa jirta oo magaaladii joogaan oo aan ka mid ah kuwa ka mid ah oo magaalada dhex joogan marka oo shaqeysanayeen iyo kana laakiin beer way qabaan maxaa maleeynaa si aan oo kale tabarta iyer geesi in ay ku ay tabarta ay leheen ani maxay yele karti aan yaliye waxoodna karti baa lagu qabsada kartidi haduu qofka u haynin oo dhaqdhaqaaq u leheen waxba ma qabsan karo marka maxaa u baaqaya dhalinta magaalada joogto
mise buuloyinka tuulada ha ahaato mise magaalada weyn ha ahaato dhalinta maxalliga ah hordada ha laga kaco beeraha ha laga shaqeesto maayila aniga iskuul maxaan buuga amalaya 2013 ki up to now beer baan dhigaa beer tag shaqeynaya iyagoon wax garab ah ka helin dawladda iyo hay'adaha kale aan dawliga ahayn waxay dadaal badan ku muujiyeen wax soo saarka beertani oo ka caawisay u dhabaraadeega dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada beertani ayaa soo saarta qudaarta iyo miraha nooc walba sida yaanyada baradhada isbaaska caleenta sida spinachka cambaha mooska iyo linta beeralaydan ayaa sheegay inay ku tiirsan yihiin wax soo saarkooda oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaskoodaba wax garab isiinay oo dawlad bisahayada male injilka ku shaqeysanayno waa shirkad oo beeraha isku leenaho injilani aan gaar u leeyahay marka kanaalka isticmaalayno waa kanaal iidana beerta ay shirkad ku leedo kanaal noo dhisan ma laa barkad ma haasano marka dawladda maxaa ka codsaynayna injilka hadda uu naga halawsan yahay maxay linku qaba oo dhisilku daadina petrolka service-kiisa la rabaa marmar 2200 iska aruuna ma noo deeqayso marka aad maxaa u codsan lahay aan aad u jecelyo soola in naala saaro aan soola si ay ku leeyeen dawladda ay nagu caawiso soolaada marka waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada walaalihi oo waxaan u sheegayaa in ay beerta faa'iido badan ay leedahay oo kamid yani waxa dhici karta beerta inaad awurto aad ku soo rafaado adiga beerta waqtigaas sugeysa inaad gurato inaad qasaarta badan akala kulanto marka waxyaalaha kamid oo beeraha ka dhaco dadka qalbi jab ku rido oo beeraha uga baxaan marka waxaan leeyahay beeraha hal awurto hal joogo aan la samro marka beeraha waxa kala faa'iido ay leeyihiin mirti hada awurto waxa laga yaabaa muddo gudaheed 2 bilood ilaa 3 bilood inaad ku qoroto miraha siita waxaana dhici karta hadii aad xoolo dhaqataan aad tahay xoolahi duurka kula jirtay ay qaadanayeen sanad neefka sugeysay inuu ama neef loo hadduu 9 bilood aad sugeysay waxa laga yaabaa inuu neef cunig baqti iska dhalo marka waxaana ka sii faa'iido badan beerta yaanyada aad awurtay waxa laga yaabaa siday tahay inaad mirihi in hal yar ay ka halaaban wixii kalena aad suuq aad geysato sida ay sheegeen beeralayda xoolaha ayaa warta ku dhufatay ayaa mararka qaar la keenaa beeraha halkaas oo ay ka helaan daaq iyo biyo dhalinyarada ku hawlan beeraha waxay ka codsadeen da'yarta kale inay isu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan yoolka sugida cuntada yani hadda sanad dadka hore oo 2022-7 ayaan haamale aroos gale lacagta arooska aan ku galana beertana ka dhaxkeenay meel kale kama keen beertana awre haleen diisi ay waawran yaanyo ay waawran barbarooni ay ku awran wixii meesha ka soo baxo maan aroosna ku gale meel kale waxa ka keen marka dhalinyarada buulada jiwaan si magaalada jiwaan maxaa baaqaya in aad ka soo kacdiin fadhiga oo ni walbo ninki beer qabo beertiisa uu ka shaqaysan ninka beer qabana ninka saaxibkiisa kalantu u tago hal ay karata aan duusin karo uu si uu shaqeesto jiifka uskaaga kaco marka waxaa heer waxaan gaarnay dadkii kor jire oo la yoog galahay oo geela lahay oo eriga lahay waan ugu la soo guure kaligaayim kalima aan tafaacsano dad walaal ah oo ilma gacan wato yaano imaade dadka walaalka ahay waan ku qaadne maxay geedka cambeer ay way gurtaan waan barooniga way gurtaan sukuma way gurtaan nyaanyada waan la wadaagne anuka ayna la wadaageen saa ooy toho anukana waan ku noolaane islaanka anugu ku noolaade meeshaan tabar ka helan waa beer xoolo tabar ma qabaano abaar baa imaatay sac baa ku rime sacii ku rime 10 bilood buu rimay beerna 3 bilood ay ku dhashaa 3 bilood iyo 10 bilood 3 bilood ay yar beerta saasaan barkeed iskugu qabane oo u dhex degne oo alla ilaa uu tafaacsanne dhalinyarada waa laf dhabarka bulshada waa in laga fikiro siyaabaha kala duwan oo ay da'yartu la qabsan karto saameynta isbeddelka cimilada waayo waa in maanta la isxilqaamo halkaas aan kaga soo laabano warbixintaasi aadka u quruxda badan hadii aan sii wadano wareysigeena marsal sidee muhiim ugu tahay inay dhalinyaradu qayb ka noqdaan xal u raadinta isbeddelka cimilada horta wallahi waa muhiim inay ka qayb qaataan ka hor imaatiga cimilada isbeddelka dhalinyarada hadday isku imaadaan ama iskaashadaan ay dhahaan anaga hadii xaramna environment fiican baan rabnaa lahaano
oo ay geedo awuraan ay dhahan cimilada isbitaal dhibaatooyin badan buu noo keenay aan ka hor imaano bulshada ee la isku qaan bulshadan lagu sheegayna dhalinyarta oo badan dhalinyarta hadee is la qaado ay dhahdo anaka hadda maanta anaka ka hor imaaneyna cimilada isbitaalka wallahi waa mid aad iyo aad ee farxin aan hagaag mursal sidee ugu qayb noqon karaan halka geed abuur waa muhiim dhalinyar kasta haduu is xilqaamo u dhaho ana maanta geed baan abuuri oo maalin kasta geed u abuuro wallahi gaaris meel aad iyo aad u fiican bay noqon dhalinyar badan ba isku imaatay oo Kesho Alliance ay ka mid yihiin waxay sabeen waxay ka bilaabeen jidkan weyn oo Garissa Ismaayil Road ee qashin kasta ay ka qaadan dhalinyar ahaan anaga hadaan is xilqaamno aan dhahno maalintaas gaaris idil baan nadiifinayna oo qashin kasta aan ku qaadana wallahi mid aad iyo aad u weyn oo cimilada isbeddelka ka hor imaan karta ayaa waay nimba jira oo ani saaxiib aan ahno wuxuu igu dhahay geed ma ka abuurto weyse meeqa maran weysaysana maalintii shankor soo ma fahmin geed ba abuurso ma fahmin geed ma ka abuurto salaad subax waa ku kor weysaysan duhur waa ku kor weysaysan casir waa ku kor weysaysan maghrib waa ku kor weysaysan cisho waa ku kor weysaysan maalintii aamin salaadii markaan weysaysanayno wuxuu dhahay almost 500 oo milliliter ayaan ku haysanaa soo ma fahmin half a liter ayaan ku haysanaa so half a liter shan mar ku dhufo waa 2.5 waa almost 2 liter dhal liter waan 2 liter ibar baa ku shweeda waa maalintii soo ana haddu saasan dhila ana waxaan dhila dhalinyar geed abuur ama ciidada ahaata meesha ka shaqeys ahaata geed inta ku abuurto shanta salaadood markaa weysaysan isku kor weysayso ana intaasan dhila bal waxay ino sheegtaa xuquuqda da'yarta ah inay ka qayb qaataan arrimaha isbedelka cimilada horta sidaan ognahay anaga had Kenya ahaan waxaan ku soconaa constitution under the constitution waxaa jirta chapter called bill of rights oo ka hadlayso access to clean health and environment wa haqeen inaa haysato caafimaad ama an environment fiican soo ma fahmin oo dhalinyar ahaan waxaan dhiga waa xaqaada inaa meel fiican oo nadiif leh inaa haysato meel fiican oo nabad ah meel fiican oo caafimaadkaada dib u keenin meel fiican oo aad dhihi karto meeshan waa meel oo bulshada wax u tari sidee dhalinyarada iyo maamuladaba misaba hoggaanadaba isaga kaasha karaan la qabsiga isbedelka cimilada horta sidaad ogtahay maamulada maxaa la rabaa inay dhalinyarta ay siiyaan platform ay ku wacyigeliyaan bulshada sida loo horumarin lahaa climate change and platform maxaa ka wada camal maxaa dadka laga tagi dadka la aadi dadka loo sheegay dhibaatooyinka climate change ama cimilada isbedelka uu keenay ay siiyaan resourceska ama lacagta loo baahnaa oo loo aadayo ama wax lagu abuuray ama wax lagu kelin because sidaan sheegay hadday maxaa makaan meel aadayso waxaa la rabaa maamulka inay dadka dhalinyarta ay u yeeraan ay dhahaan anaka soo shaqeeya anaka wixii loo baahnaa oo shaqadaas lagu qaban lahaa waana siinay haddii saa iskula shaqeeyaan I think shaqo aad iyo aad u fiican baa la sameeyay dabcan waxaan arkaa inaad aad u xiisayso arrimaha isbedelka cimilada maxaa kugu dhiirig wallahi wax badan bay u dhiirigeliye maxaa ka mid ah horta aniga meeshan ka imaado oo waa meel horta abaar ah soo waxaan is dhahay meeshan biyo la'aantan maxaa keenaa ana isla tashta waxaan arkay wax kaloon caawin karo banaanka imaan karo ma jiro soo ma fahmin bis makaasan waxaan isku dhahay ina anaka aan is xilqaamno bulshad ahaan ama buul ahaan ina anaka aan biyo aan raadsanno oo biyo la'aantan aan ka fikirno sidaan uga hormaan kale that's why ana bacdi nika decide maxaan dhahay community based organization baan furane oo ku saabsan biyaha water sanitation and climate action biyo sidii loo heli lahaa oo biyo fiican oo biyo nadiif ah sidii meesheena xafadeena ay ku imaan lahayd oo allahu mustacaan abaartan waxa sababa ilaahay kasoo ku waan ognahay ilaahay inuu keenay laakiin waxaan is dhahay abaartan dhibaatooyinka ay saameysay way badanta sida loo horumarin lahaa wallahi markaasaan maxallihii jiray yaan waxaan u tagay county government yaan la fadhiistay waxaan dhahay dhibaatadana jirta an abaar maxallihii jiray meeshan aan ka imaaday abaartanna way badan tahay inaan isla shaqaynaa rabnaa oo si ay abaartan ee aan uga hormarno meesheena county government waxay siiyeen platform aan ku fahmo dhibaatooyinka ka dhacaan markaasaan ogaaday meeshan dhibaatada inay tahay cimilada isbedelka oo xal loo raadin karo ma jiraa qof kugu garab istaagay haa way jiraan oo dad baa jira oo ilaa garab istaagay oo ilaa soo rafaaday yarkoo baa jira aan isla joogno aan isla isku xafadnaan lahaa yuusuf yarkaasaan intaasoo bilood aan isla soo rafaadayna yarkaasaan motivation isiina oo idhahay waxaan waa laga hor imaan karaa wax waa laga qaban karaa ani horta waa dhismoral waan ka qaado because abaar maxaan dhahay ilaahay baa keenay si oo loo qaban karo malaho si loo hormaan karo malaho sama fahmin asagaa garabka ahay asagaa idhahay biyo waa la heli karaa biyo way jiraan magaaladan meeshaana biyo waan siin karnaa wallaahi hadda buuladeena almost like waxaan ku dhihi karaa
شن بولز وان قدنا شن بولز يو ووتر ستوريج فاسيليتيز او ميل بيل وشب تدورا بماذا او اللي حابنا وان قبنا ان فرنت هذا قدن با كسع تاداني يرادا ان هورت تاداني يرادا انا انس حلقامنا للرواء او انا كان كر انس وقادم ما فهمين بيكوز لاني يرت سيدان شيء انا كهدان انا كان اس دانو كر انا كهدان دهن وان شغين انا وان شغين كرنا انا وحان قد اهلا لاني يرتا ان they take initiatives او for example هدي جيل لأورا اي كال روا front runners انا نقضان dul haqa ay umar dul magaalada nadiifinaa I want to see all the youth oo joogan regardless in ay soo bixiyaan nadiifinta oo magaalada ay ka dul qaay ka qayb qaataan and capacity building na oo magaalada we went suma fahmin dhalinyar kasta maxaa la rabaa inay is xilqaamto the capacity build ama they inform dadka kale u sheegayaan oo ay wacyi gelin sameeso oo qof kasta magaalada degan magaalada we went qof xaafis kasta nin dhalinyar uu ka soo baxaa inay wacyi gelin sameeyaan dhibaatooyinka cimilada isbeddelka ay bixiyaan ay dhiibaan ay sheegan ay dhahan cimilada isbeddelka saan isaan buu nookeen and dadka ay u sheegan adii wax la qabanayo ama misgeed la abuuri inay ku front runners ay noqdaan ugu horeeyaan hadii magaalada la nadiifinayo ay ka ugu horeeyaan hadii Allahu musta'aan hadii la sameeynaayo climate action ama climate resilience oo cimilada isbeddel laga qabanayo la sameeyna cimilada isbeddel wax laga qaban rabo inay ka ugu horeeyaan baan dhihlaane soo bixiya maasan mursal ayaan waxaan kaaga mahadnaqaya sida qorxda badan aan barnaamijkan la jaanqaaday maasan waa dhaw aan dhahay waa hagaag aad baad u mahsantahay dhageystay wareysigeen halkaasii ayuu ku egyahay balse kaar intan hawada ka bixin dhageyste aan dib ugu laabano ra'yiga dadweynaha iyo xalka su'aasha maanta horta dhalinyaradu waxa ay leeyihiin karaan fikradooyin kala duwan hal abuuriyo fiican waxyaabo badan oo shaqo abuur ay leeyihiin karaan dhalinyarada waxa kamid ah hadii waxan dhalinyarada ay sameeyaan waxa la dhahay grupyo ama organization kortaga isbeddelka cimilada ay sameeyaan intay wali ay waxan u soo gaarin hadii ay sameeyaan lacag aruurin lacagti meel la dhiga hadhowto waxan ma ku imaada dhibaatadan hada dadka ay soo kal u imaada caalamka ay soo kal u imaad yaa laga hortagi fikriye kala duwan fikirkaas waxa waayo cunugan wuxuu leeyahay fikir oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha midkana fikir wuxuu leeyahay dadka lagu caawin lahaa hadii tahay isbitaalada hadii tahay waxyaabaha ee maarata dabiiciga waxyaabo badan ba jira oo arinkana ku saabsan waxyaabaha kale oo dhalinyarta sameyn karaan waxa weeyo wax walba oo dib keeni karo ama sameyn karo deegaankooda in dhalinyarta ay ka ilaaliyaan nin walba dhulka uu ka soo jeedo inay ilaalsadaan sida degeedaha la jaray macna la'aanto kale xoolihii meesha ay daaqayeen oo laga qodayo godad laga qodayo wax macdan ka soo saarnaayo wax dhagax ka soo saarnaayo dadkii baadiyaha oo dhulkoodi lagu weerarayo oo dadkii magaalada ay boosas iyo waxyaabo ka dhisaan marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta waa in ay ayaga ah jiilka cusub ay ilaashadaan dhulkooda oo ayna ka difaacaan wax walba oo saameyn kara ama keen kara ama horseedi kara isbeddel cimilo waxaan iman karaan inay wax abuur sameeyaan sida ay goortiga lahayn waxan inay sameeyaan ganacsiga qaar inay sameeyaan gas kaanta jiro kale naftirkooda cusub in la sameeyo waxa kale oo la sameyn karaa geedaha in la abuuro qaar in la abuuro geedaha kor loo qaado ki geedka jirana oo dhuxusha ka sameysanayana la dhaho geed marka jirto geedka jirta geed anti saddex kale geed ku abuuro meesha ka jirta marka waxa sadeli imaadaan kala min jeedkas far badan wax badan baa isbedeli kara mid kale dhalinyarada waxa ay sameyn karaan in ay waliba iskaashadaan oo ayaga dhamaan ay isqabsadaan si ay waliba u abuuraan ama soo u beeraan ba geedo badan kuna dhiirigeliyaan cid kasta muhiimada geed abuurista ay u leedahay waxyaabaha cusuban ee hadda dhalinyarta ay la jaan qaadi karaan waxa kamida dunidan kale ee caalamka waxa saameeyay cimilada isbeddelka aad u saameeyay dad baa barafki daadadki dhulgariirki waxa soo dhan isbeddelada cimilada ee adduunkan isbeddelayo ayuu la socdaa laakiin dadkaasi waxay sameeyeen jaamacado iyo khuburo iyo baaritaano ayay sameeyeen sidii maxaa keenaya dhibka isbeddelka cimilada ee kasii daraya maxaa keenaya ayay u fikireen marka dhalinyarteena naftirkooda waxaa muhiima in ay bartaan cilmigaasi technology-ga ah
waxyaabaha keenin kara dhibka iyo siyaabaha looga hortagi karo inay bartaan oo ay ku talaabo qaadaan dhalinyarada wax akhristay inay wacyi geliyaan waalidiinta ee u tagen iyo tuulada ka soo tagen ama magaalada duurka ka soo tagen baadiyaha ka soo tagen ee magaalada ma wax barteen ee jaamacadaha hore ka sii galay inay ku laabtaan baadiyaha ama tuulada ku laabtaan ee wacyi geliyaan dadka halkaas jooga ee kala majin si loo hortigi lahaa waa tahay xaggan kaga imaano afkaarta dadweynaha waxaynu soo gaarnay guntigii iyo gabagabadii barnaamijka ha iloobin inaad kala socoto xaldoon baraha bulshada barteena facebook ee taladoon mise fariin gaaban inooga soo dir lambarkeena ah eber 7 4 6 4 7 4 4 waa inoo muhiim aragtidaada aad baad u mahadsan tahay mursal sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo fikirkaaga qiimaha badan danka fariimaha gaaban haddaan eego nasra abdirasaaq oo ka soo jeedo mandera waxayna leedahay waan ku faraxsanahay soo laabashada barnaamijka haldoon barnaamijkeena xiga waxaynu ugu gudageli doonaa dhibaatada degdega ah ee isbeddelka cimilada intaan ku kulmi doona barnaamijka xiga waxaan ii leeyahay macsalaam